Nasir Columbia oo kamid ah howlwadeenada telefishinka CBA inta badan ka faalo una dhuudalo arrimaha ciyaaraha waxaan wax ka weydiin doonaa saameynta dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu ku yeeshay ciyaaraha qaarada Yurub bal Nasir saameyn noocee ah ayuu ku yeeshay dagaalkaas ee waa maatanta xamsawo ee saameynta ay kubadda cagta uu ku yeeshay dagaalku waxaan kala qaadi doonaa laba qaybood oo Yurub iyo koobka adduunka marka Yurub oo kala hadayn soo qaadano wuxuu ku yeeshay in finalka lagu qaban lahaa in koobkan la yiraahdo Champions League oo Ruushka lagu qaban lahaa laga weeciyay bataatan ba laga joojiyay oo wadan kale oo loo bedelay sidoo kale waxa jira shirkado waaweyn oo Ruusha oo xayeysiisiyay naadiyada waaweyn ee Ingiriiska oo iyagana heshiiska jabiyeen waxa ugu dambeeyay Manchester United oo shirkad la yiraahdo diyaaradaha oo duulimaadyada u kala goosha Ruushka iyo Ingiriiska iyo Yurubta kale ay dhammaan ka joojiyeen xayeysiiska ay u sameen jireen iyaguna waxay siin jireen lacag dhan 40 milyan taasi horta way soo gabagabowday sidoo kale kooxda Ingiriiska ee Chelsea la yiraahdo oo uu leeyahay nin Ruusha oo Roman Abramovich la yiraahdo iyada way wareejiyay maamulkeedii wuxuu ku wareejiyay 6 qof oo kamid ah maamulkee walba hore u jiray kooxda oo laakiin isagu imika gacanta kuma hayo wax talaana laga weydiin maayo waxba mararka qaar lala hawa la xaraashay laakiin isagu aragti taa ka duwan buu keenay inuu meeshii cid u sii dhiibay oo aanu tala ku lahayn dhanka kale marka la eego koobkii adduunka oo kale koobkii adduunka marka la eego waxa jira ciyaaro la yiraahdo play off ama ciyaaro aad mar ciyaareyso dib u soo noqonayno marka afar wadan baa wada ciyaara marka koobka adduunka waxay wada ciyaarayaan oo play off ku wada ciyaarayay Sweden Poland Czech Republic iyo Rush Poland sidoo waxay diideen u safarta la yiraahdo wadanka la yiraahdo Russia oo la ciyaarta ciyaartii iyada oo xulafo kala sameysatay oo la hadashay Sweden iyo Czech Republic ay war saxaafada soo saaray si dhamaantood yiraahdeen uma safrayno play-off ka ma ciyaarayn haddana Poland warqad dambe soo saartay ku jiri anagu bataatan bal lama ciyaarayno anaga iyo Sweden Sweden gaar bay soo saari doonta anaga Sweden lama ciyaari doono wax kubad ah bataatan bar Rush waxaan wax lagaan taageerinaa Ukraine marka halkaa waxa jira caqabad kale FIFA waxa kale ilaalinaysay siyaasadda iyo kubadda cagta imika halkii ugu dara wuxuu u yaalaa in iyadu ay keento ama Ruushka ku qasabto inuu kubadda adduunka ka hadho sanadkan 2022 ee qadar lagu qabanayo ama iyagu ha ka hadhaan FIFA waxa u yaalaa su'aal adag oo ah inay ka shaqeyso inay afarta wadan ee saddex ka mid ah dhinac noqdeen inay ka shaqeyso oo isu keento si guud sidee buu kala ilaalin kartaa FIFA maadaama xaaladu ay haatan cakiran tahay iyo xulalkiina ay sheegeen inay laba ciyaarin laba taata halka ugu fiican wax noqonaya xamso iyo su'aasha hadana saakiinayn ka jawaab wax noqonaya halku in wadamada dhexdhexaad lagu ciyaaro wadamada dhexdhexaadkan ayagiba si hor dago way joojiyeen waxa dhan bataata ma la ciyaarayna Czech Republic bay imika wali laba laba leenaysa oo marna le in waan ciyaar dhexdhexaadan raadinayna oo garoon dhex lagu qabto laakiin muhiimadu waxa weeyaan FIFA laftigeedii ee qayb uu ka yihiin UEFA qaybka UEFA dagaalka ku jirta oo la safanaysa marka culays badan baa saaran UEFA iyo FIFA baan leeyahay FIFA marka Ruushku mar walba kaliya buu taagan yahay ama dagaal ha noqoto oo kaliya ku yahay oo uu deeyay Ukraine cagta saaray sidoo kale imika siluulayaashii oo kale waxaan leeyahay in wariyaha ciyaaraha ka sheegan jiro dhamaantood way wada ooyaan xalay wada misaad aad arkayso aad daawanayseen Bein Sport oo kale Man United iyo Man City baan leeyahay afwan Man City oo kale Bein markii la daawanay xagga sare waxa ku soo qortay hala joojiyay dagaalka marka si walba ama shaashadii ha noqoto ama kubadda cagta ha noqoto laga daawanay ama intiiba marka la isku soo duubo waxa weeyaan kubadda cagta wuu saameeyay dagaalka Ukraine welibana si aad u sameeyay imika Manchester United oo kale hoos buu dhacay saamiyadii Ruushka laga iibsanay marka kulay waa laga dareemayaa intan haddii si socdo isbeddel badan ba dhacaya dawadeelintaasi waxaan ku gabagabeynaynaa xubintii falanqaynta ciyaaraha oo martigu ahaa Nasir Columbia.